وفتي بلادنا يهورك عيني سيكا وسارة بلحتوية الجمهورية دي سومالي لان بوغشة دي مدوية كقادتي كمالي قبلة بريه سومالي لان هاتا وحا لغو سردو ويدولاد كاما غالا مدحة قبل كسناغا عير قابو وحان شاء الله مركا انا قدوميها قبل كاكو سردو ويو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبين نستعين على أمور الدنيا ودين وزيركا بلحتوية ده وزيركا information كاما محاو كل هذا ورفافينتا ووزير الدولة الدولستا يوصد بلارن ايوهو قامين ايو وزير محاو كل هذا بدحتو يدا لما انتو ادبا هل كان ينقو صوب بغدين يددوينها كلا ايهال كي يسوقو يمي وقاشا كشيب عقلا السرادينتا بقرر هذا هوينكا مرتشرفتا يسودوياشا قبلكا صباح الصحافة دمانتي بسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولانا سعادة وزيرة خلك واحد كسر دويه صاد وركتان وزيرة دي كسر رجيي الجمهورية السومالي الآن محاكو له ضاي وزير كعشان لقى مولانا أحمد حش على عالمي وزير دولها مالية دا وزير وزير كذي كعشان لقى حل دبان لها قرها وكلها ودورة ميجرة إيه مرتشرفة بغرادة صلاة الدين تورانو شاقي إيه قورتي ده لما انتو ادبالك ايدي كسو اللوويين وحمد الله اللي وطنبر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمديات كسو اللووية ده قودهان قول كسناك قارهان المقارة ده مرحبا عاصبت دواء عرقابو صلاب وضاركتان وحلقو كرا محاكو إلى هذاي وعي قليل ديوان قليل تي عد عياشا اللقو كرا مالتي مالت الحادة برينا اي تضبطها ان شاء الله تدكو بدي دودو وحيكوها وليين برنتكي يكال سيدي اي اسود دياري الهايين سيداو قيد هيف ويدكي اما كوفيات دي قبلكو اقارهان عصبادو حالك اللي تشوغان وحان الله انهاي كسور دوادة مقالو دولو ومقالو رمتي نبطة في عن دي وعي قلنتي دي وقلنتي عد بحياشونا سوا عم بلوغو سعطها وسيرك ما يحتوي هذا وسيرك ورفافينتا وسير دولها دولستا هو ذا وسيرك قاشان ليقا وسيرك حيانك وسير دولها ماليدا وسيرك حيانك قاشان ليقا دمان مضح بقران كي هالكم كسوان سلا يددوينها رهي عرقابو يسود وينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مدن وسير أنا وكو وكيرا أما كوها اللي مقا عم مضح دقاميات كقبل كالسناك كوها تصومرتي يكوها دولي قارنبا waxaan kugu soo dhaweeynaa degmada Ciirgaabo magaalada madaxda gobolka Sanaag wadalkaagi wadadkaagi waa meeshaad u dhalatay oo ku sugeeyeen badan hadii aad aragto inaan yar rahay muqaalka muddadan sawirada lagu badnaa ee waxa lagu badnaa ee socdaalada lagu badnaa soo dhaweynta lagu badnayd hadii aan ku leeyahay waxaan ku jirnaa ambabaxyadii abaabulkii diiwaangelinta dagaalkayagu ma yara waxaan ku hayaa niyad wanaagsan waxaan kugu soo dhaweeynaa qalbi wanaagsan
وحاوي كوان هاي وقول كاغي يدل كاغي يدل كاغي قام فرق سودو والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعدي وحاوي وانو وسيردو بدي وسيردو سلاجا وقول كودي وحاوي وحاوي كوسودو وينا قلب فرن يقام فرن كوسودو وادا كوسودو وادا. سيدنا بلارن هير قرانا وشيركا مدحتويد وقامين ايو وحنو لنا سودو وادا سودو وادا سودو وادا قام فرن بارير قبل سنة دقمة قارهان عاصمته بانو ادكو سودو وين السلام عليكم وهو قامين ايو وشيركا وحقبتك جمهورية الصومالي الان محمود حاشي عبدي ايو وشيركا ورفافينتا ايو وشيركا دبدتشينتا ايو وشيردوها دولست هولا وفتيان وين بدن وسو سعودي تجمد عريك أبو أما قبل كسناق وحبلا أنك سو غبتي حدودها شرر بدن كسو بلاوي إني كنا دون يين أسير لفقران واحد أمضى يدو سمر إيا ميزان للو سودوي ومان تان هلك الله كلا مغرين وحقرت كي غويها ندي عقاشي سلاطين تي قورتي دي دمان دوينيه قبل كسناق سولو هذا سولو هذا سولو هذا وشيرك ما بحتوي هذا يا عبان الدوم اسبا دور قورو لا يماد انا ما قورو انا ما يماد بركا الله ما ولا كل دوا ايه واحد قد كي مسؤول كاين وحنا لنا سي شرف لي قيمه لا زي سولو ويننا ما ما حدا الكابتن لو انت قال سن هاي سن يد لا زي سولو ويننا والسلام عليكم وحنا كو سو دوينينا وسيركا مدحتويدا يو وفتي دو وتو وحنا كو سو دوينينا قود هان قبل كسناك قارهان حتى الدقمة عيري قابو وأنا كتر صنع هاي وحنو لان هاي وصير كسو دوو كسو دوو والدقمة هذه وقبل كاقي وطل كاقي وفتي قبل لارن ايوه هو قامل ايو وصير كما دحتو ايو محمود حاش عبدي ايو ما دحتو ايو وصير ايو كلا دمان تود كعم فرن ايو قلب فرن بانو كسو دوين او كسو دوو هذا ما قال ما دحتو قبل كالسناق مع دقمة عي رقابه أنا وقلب فرن إيه نيد فرن إيه نيد وراك سندين هينا سودو هذا سودو هذا سودو هذا سودو هذا ما دي يا دانو سودو هذا وزيركا ما راح تويرا إيه وفتك بلارنا وهو قابل إيه هذا البدر وهالك كما فرا وهو سودو وينتا آدي يا دانو كو سودو هذا سيد اللي وفتك وهو قامنا إيه وزيركا مدحتوية محمود حاشي عبدي وحن كسو دوين ان دل كيسي يا دد كيسي وي دمان تود وفت دو هقامن يو سيركا مدحتوية وسو دوين اكو سو دوين اقوم الكسراك سومالي عرب دي سو دوين ايا دمان تود وكو دي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن مانتا اد يا دي سو دوين انا وزيركا مدحتوية وزيركا ورفافنتا وزيركا دبدجنتا وزير الدولة دولستا ايو هودا وحن لنا يسو دوين الحمد لله ثم الحمد لله وشيركا مدح سويدا محمود حاش عبدي وشيركا ديبيديشنتا وشيركا انفورميشنكا وشير الدولة ماريدا لما وشير هذا يو مدحضا شرفت على يالك النوبتي مانتا وحنو كشو دويني نا قلبي فرن يون يد فرن ما نكشو دويني نا وحنو الله يقوم هادنا غينا الحمد لله على السلامة آدي هذا في سعودي وهذا دقمة عير قابو الحمد لله ثم الحمد لله وحرشين إن برواقي بشبش آدو ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم وسعودي ويهي وحن سعودي إن وفتيقا وقامل وزيركا مدح طويلة محمود حاش عبدي يا وزيرة ذكرة أي وفتيقا كمد كيهين وحوين با آدو ما سنتين كما سنتين وقت بعدين وهي وحن كتب مهول وين oo ah diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo kaadhka la qaadanayay gobol ballaadan baa timaadeen gobolkaanu waleegooyo la yahay commission waxaan ku heshiinay in la kordhiyo waqtiga sababta waxa uu buuray banaan hawd soolal xeeb duruufaha loo ligbaa ka jira gobolka haddaan ka soo galay miyiga ka soo galay anigu rag badan oo la miyiga waa saasi leeg dhul badan dhulkii ay yaaleen wasiir ay yaaleen saraadiiqdu waa xeeb weeye waa guban weeye waxaa ka dhacaysa samad baa ka dhacaysa commissionkii sharciga ay dhigteen
waxay ilaahdaan mid dhaqaajinno umada nabad oo dhaqaaqaysa waa naga diideen waxaan jecel lahay inoo dowladii isku ah anagu aan baarlamaankii nahay ay madax dhaqameedkii joogaan aad wasaaradii joogtaan hawsha gobolka sanaag inaynu inaga wada jirna ma khasbayno komishanka laakiin inaga wada joogna in tala laga yeesho dhulka faraha badan ee sanaaga ee aan maanta dadku cidlan yahay degmooyin baa cidlaa degmooyin degmooyina ayaa maanta aan dadkii ka baxay oo reer miyigii ka guuray oo dadkii ka ganacsanay ka guureen arrimaha waxaan ogtahayno inay tala ka yeelnaan u baahanahay waan soo dhaweynna wafti haddaad tihiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa idinuga warhaysaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo hawsha aad soo qabateen ee nabadgelyada ah ee dadka soo dhaweynta ah ee ka qaybgelinta walaalaheena reer sanaaga ee muxuu ahaayeen soomaalilanta la isku soo dabaalayo gobasha aad fidinaysaan madaxweynuhu fidiyey aa idinma taqaana idinkuna maanta u helan tihiin arrimahaasoo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madax dhaqameedka boqorada salaadiinta jiif caaqilada cuqaasha madaxda kale gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka meeyarka ismaaciil xaaji nuur oo warka waxaan ku haynay inuu yar xanuunsaday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu laa caafimaad degdega siiyo ismaaciil xaaji nuur saaxiibadeedii naga soo horreeyey wasiirkii gaashaandhiga axmed xaaji cali cadami boos mire maxamed nuur ama nuux wasiira dowlaha maaliyadda iyo maxamuud warsame wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada mudane maxamuud xaashi cabdi kana kooban wasiirka dibudejinta cali siciid reegal iyo wasiira dowlaha duulistii hawada axmed nuur faahiye waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh iyo maamuuska leh ee qoorweyntii degmada gobolka sanaag madaxdiisii hadday mid dhaqameed iyo hadday mid gobol iyo hadday mid degmo ay tahayba qoorweyntii rag iyo dumar aad nagu soo dhaweyseen maxaan ku dhahdaa ee duleedka magaalada magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceeri gaabo sidaa ka warhaysaan muddo anagu hargeysa waanu ka soo maqnayn socdaalkaygu saddex arrimood buu daaranaa saddexda arrimood u daaranaa waxa weeye socdaalkaygu saddexda arrimood u daaranaa waxa weeye in gogashii uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo u fidiyey reer abtigay dhulbahante in laga soo jawaabay oo shirkaas uu ka dhacayay awrboogays qaybta labaad waxay ahayd nabadaynta beelaha wax xurgufi ka jirtay qaar aanu hargeysa ku heshiisiinay oo deegaanadaasa iyo kuwo kale hadday wax ka jiraan eeryada aanu u soconnay inaad maxaan ku dhahdaa aanu iyadana aan wax ka qabanno qodobka saddexaad oo ugu muhiimsanaa isna mid walba muhiim sidiisa u yahay waxa weeye inaanu annaga iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii naga soo horreeyeyba iyo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda soomaalilan oo halkan nooga soo horreeyey dhammaantood aanu u kuurgallo diiwaangelinta gobolka ugu ballaadhan jamhuuriyadda soomaalilan ee sanaag ka socota waxaan idinku bushaaraynayaa haddaad madaxdii gobolka sanaag tihiin dhammaan markii ugu horreysay beelaha maxamuud bari inay ka jawaabeen oo qura ma aha gogashii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan uu fidiyey beelaha maxamuud bari kaskii qabe iyo jiinle waanu kala seexanay mucaahadooyin dhaxalgal jamhuuriyadda soomaalilana shirka ka dhacay wuxuu la mid ahaa kii ka dhacay burco markii waddanka dib loogu soo noqday iyo kii ka dhacay bowrimi waxa weeye waa shir taariikhiyana dadka intaa degan ilaa jiidali ilaa iyo laamiga oo maxaan ku dhahdaa ee garoowa dusheeda ah waxaa laysla qaatay in ay ka mid yihiin wixii anfaca wixii dhib ah labadaba inay dadkoodii walaala ahaayeen ay xigaalka iyo xigtada ahaayeen ee ay isku dhaqanka ahaayeen ay maxaan ku dhahdaa ee wax la qabaan markaa waxay ku qarceen oo ay ku wada saxeexeen 22 caaqil iyo garaad saleebaan oo xanuunsanayo ilaahay inay sagadeenno uga baryeenay maxaan ku dhahdaa ee caafimaad degdega siiyo oo soo wakiishay irankiisii cabdilaahi garaad saleebaan
او محان كل هذا الشركة قدامي رك محان كل هذا وزير كله ونقا مغنا وزير كي خيرات كبيرة وكمي دي هاي يحل دبانو سلمان على كوريا اندو اندو لمية لباتر عاقل وانا هاي عقاش السبنكة يا عقاش حسين حسن يا مقرنزا لا مقرنزا لا غرقا هاي رك يمي ماشاس سلاسة يا هاين وحالا اسلقاتي انا فقاسو جمهورية دي سومان لان كقيبيين وح اي محاكو هذا ما انت كدوين ما يجرتو قلب كاس وقول جمهورية دي سومان لان وسو هوتي كرميدا دما يسترك جمهورية دي سومان لان تتكيدو اكو ولا قرع عيان سلايت هاي ما لبو ولا سوك الوريو قلب كالباد وحوية وحانو لكو لاني بيالا فربضان ومحاكو هذا يعني ارموه داخلي aanu kaga wada hadalay oo si fiican iyaguna maxaan ku raahday inoo gudhamaaday saaka waxaanu ka soo jarmaanay awrboogays oo si qiimo badan loogu soo dhaweeyay oo aanu nisriyo war miskeer joogtaan baadan wasiirka madaxtooyadu nala soconaa awliis ay aad iyo aad ay maxaan ku raahday u badan yihiin oo sida dad jacaylkana loo qabay la lahaa jooga waxaanu og maanta aanu ka qadeynay shir ballaaran kula galay maxaan ku raahday shimbraale wefti ballaaran oo hoggaaminaya suldaanka guud ee ee wursangeli iyo guurteeda la socotay iyo uqaal iyo qorweyntiisii oo dhan oo iyaguna la joogay halka iyadoo halkaas ragaas waxa uu joogan halka nabadeyn iyo shaqaaqo ka dhaxdhacday laba reer oo walaala iyagana waxaan uga barnaynaa ilaahay inuu maxaan ku dhahdaa uu fudeeyo oo sameeyo iyagana waan soo wada hadalay hal talooyin luxdan oo mugle ayaan maxaan ku dhahdaa isasoo nimaan u soo ballanay ugu dambeyn diiwaangelinta ayaanu dhulkaas inta badan way ka socotaa meel yar oo dhinaca dahar mooyaane inta badan dalka way ka socotaa gobolka Sanaag waxa aanu jecelahay oo aanu u soconaa kala wareysanaynaa gobolka hadday madaxdiisa tahay iyo hadday tahay wufuudii naga soo horreysay wasiiradu ay hoggaaminayeen iyo xildhibaanadu iyo madax dhaqameedkaba inagoo la kaashanayna komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka hor imanaya muwaadinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee u baahan inuu maxaan ku dhahdaa diyaarna waa inuu footeeyo ay xaaladuhu ku adag yihiin sidii loo fududeyn lahaa iyadana waxaan filayaa inay noo dhammaato mar labaad alfo mara waxaan dadkiina sharafta leh ee madax dhaqameed iyo madaxda gobolka iyo qoorweynta gobolka Sanaag bay isugu jirtaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka madaxtooyada iyo waftiga uu hoggaaminayo maxaan ku dhahdaa aanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad sida qiimaha la yaqaayo lahayd noo soo dhaweyseen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan la qabaa saaxiibkay mahadnaqa soo dhaweynta waxaan runtii u mahadnaqaynaa salaadiinta iyo boqorada cuqaasha guddoomiyaha gobolka duqa magaalada caarigaabo waxgaradka iyo waayeelka sida diiran ee hilowga iyo kalgacal kale halka noogu soo dhaweeyey waa dhab qariibanihiin waxaanu nahay muxuu ahaayey dad muwaadiniina oo dalkoodii dhex maraya maamuus ahaan uun baanu u qaadanaynaa muxuu ahaayey inaad nooga hortimaadeen waxa aanu u soconnay sida wasiir cadaani uu sheegay inaanu muxuu ahaayey idinkala qayb qaadanno ololaha wacyigelinta iyo dardargelinta iyo guwaabada ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolkan gobolkani waa gobol aad u weyn waa gobolkii shanaad ee diiwaangelintu ka qabsoonto qarankani wuu guuleystay waxa uu qabsoontay diiwaangelin aad u qiimo badan waxaanu ku hambalyeynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee gacanta ku hayay iyo dhammaan haldoorkii ka qayb qaatay axsaabta qaranka maamulada gobollada iyo degmooyinka odayaasha beelaha madax dhaqameedyada doorka ay ka qaateen dhammaantood waa ku hambalyeynaynaa xukuumadda madaxweyne axmed siilaanyana waxay u tahay dhaxal iyo taariikh diiwaangelintani adduun badan baanu ku bixinay mid hore u qorshaysnaa iyo mid aan u qorshaysnayn xukuumaddu bixiso oo markii loo waayey adduunka aanu ku qasbanaanay inaanu raadinno ujeeddadu waxa weeye inay noqonno ummad la yaqaan oo qof waliba uu kaad leeyahay oo xaq codbixineed helo wax dooran karo la dooran karo uu muxuu ahaa aqoonsi helo lagu yaqaano lagu raadraaci karo xagga nabadgelyada qayb ka qaadata ayaynu uga goleenahay waxaanu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan diiwaangelinta.
وحنو سيجارة دك مدى عير قابة مقالة مدى حدا قبل خاطر وحنو برشادة كودة قلنا لنا هاي كقيب قاتة ديوان قلنتا وحنو لنا هاي وحنو صحينا او كدقينا او بينينا دعايدها الرخيص كا ايدت كقائر كود وعدو قينا وعدو مشروع عنا اي فافينا يان ايدال نيرادة قار هانا كوليهين اندهينا لقاليا دلال كلال قينيا يو حلميدا ومدبايرنا هاي مدح بنان indheen iyo farahin iyo xogteen iyo calooshayna cid kale looma dhiibo waa data xafidan waa data lahayn doono waqti dheer oo muxuu ahaay madba wixii soo qaan gaara lagu kordhin doono arintaas ilaa waxa weeyaan waa maqlayna cabatinka iyo dareenka dadweynaha gobolka iyo waayihiisa iyo waqtiga la kordhiyo hase yeeshee waxaan leenahay arintaas go'aankeeda waxa leh gudiga doorashooyinka qaranka wixii tala ahaan aan xukuumadaan ka siinaynaa waanu ku talin doonaa waana arkaynaa waxa ay muuqaa waxa noo muuqataa hadii aanu soo maray gobolka qaybo badan oo kamida oo aanu soo maray degmada gar adag ceelaf weyn aw degmada awrboogays aanu soo maray shimbiraale dhulka aanu maraynay waxa ka muuqata hirowga dadku diiwaan gelinta u hayo safaf dhaadheer iyo dad xusul duuban baabuur dad lagu gurayo ayaanu soo aragnay Soomaaliland waxa muuqata inay gobolkan gaar ahaan Sanaag oo ah gobol kulmiye beelo kala duwan in ay u kaceen oo hilow iyo isbeddel weyn jiro waxaanu ka nimid shirka wasiirku ka waramayay waxaanu soo maray wax garadkii iyo waayeelkii cuqaashii warsan gali baanu kula kulanay degmada Shimbiraale dhamaantood dadkaasi waxay ka sinaayeen muxuu ahaayay dareenka iyo hilowga jacaylka diiwaangelinta iyo muxuu ahaayay qaranimada Soomaaliland waxa isbeddelka runtii aad ka garan kartaa waxay ahaayeen dadka aanu la kulmaynay dadkii oran jiray war sanduuqa naga joojiya oran jiray ciidanka naga qaada marka hadalka la bilaabo maantana waxayna lahaayeen war sanduuqda waqtigeeda noo kordhiya oo warbaahintoo dhammi ay sheegayeen waxay lahaayeen war ciidanka noo soo kordhiya oo ciidamada noo tayeeya oo amniga aan adkayno waa isbeddel weyn waa ku hambalyeynaynaa dareenkaas iyo isbeddelka ka yimid dhinacooda haddayna lahaayeen war dalka waynu wadaleynay waxaa tuurta ku sidataan dhulka dhiga dee garbayna ugu leeyihin ilo weyn wadaleynahay waxaayna lahaayeen intaasay ahayd iyo niyadda geliya inaan wax idin la leenahay waxna idin la wadaagno waxa weeyaan isbeddelkaana waa ku hambalyeynaynaa waxay muujinaysaa taabagalka qaranimada Soomaaliland gooba kooban ayaan gobolkan diiwaangelintii ka qabsoomin muxuu ahaayey waxaanu caddaynaynaa xukuumad ahaan cidna ku qasbi mayna diiwaangelinta muwaadinku xaq buu leeyahay ka ceer gaabo ku nool iyo ka ceelaf weyn ku nool iyo ka shimbiraale ku nool iyo ka badhan ku nool iyo ka garada ku nooli inuu qaato iyo inuu iska daayo wacyigelin iyo tusaale aynu ku leenahay iyo muxuu ahaayey hoga tusaale kuma ihin qasab iyo xadhig iyo dad geli weyda waa lagu xidhayaa marka cidna la qasbi maayo cidna xoog lagu muquunin maayo muxuu ahaayey waay muuqataa isbeddelkaasi waxaynu bulsho bisil oo colaada taqaan oo nabadda taqaana ninku markuu khasaaraha yaqaano colaada kuma degdego waxaynu kala budannahay dalka walaaladeen dadka iyo dalka walaaladeen inaynu deriska nahay ixtiraam iyo qadarin inu nabad ku wada noolaano waxaanoo siyaasada inaynu is ixtiraamno nabad ku wada noolaano waxaanu iyagana ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan inaynu is ixtiraamno inaynu muxuu ahaayey aynu muxuu ahaayey ummad muxuu ahaa Soomaali shalay waxbay wada lahayd maanta wax ma wada laha way kala tashatay Soomaali in la ixtiraamo muxuu ahaay habdhaqanada iyo nidaamyada iyo ay ka tashiga ummadaha ayaanu walaaladeen ugu baaqaynaa annaguna dhib ma wadno waxaanu wadnaa wanaag horumar waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga nabadda inay ilaaliyaan aargoosiga dilka iyo waxa inaynu iska dayno shaydaanku ka adeegayo inaynu muxuu ahaayey is ixtiraamno wada shaqeyno isu tudno ayaanu ugu baaqaynaa horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada waxa xukuumadda aanu ka midka nahay ee madaxweyne Siilaanyo odayga ka yahay ka go'an gobolkan inaanu horumar ka sameyno gobolkan Sanaag oo ah gobollada muxuu ahaayey dib u dhac badan ku yimi inaanu ka sameyno waxaan maqlayay rag waaweyn oo leh Sanaag waxba lagama qaban
سناغو حيلة قبته وين موقعه أرون مين سناغو حيو بحنا يدور دمبان وقبلنا وحنو سلام هاي إنتي أنا ثلاثة دل كان هانيدني سناغ سبدل وين بكويمي كابيا شيء ذا دقالة أذى جيدا عرقاب واتها بين على مرقاتي يشوفوا جيا عرقاب الشارين أول لوجا ما أنت أول لوجي مددي حكومة أحمد سيلانيو وحنو كدي سناغ وزارة بدن وحنو كودنا مشروع وين أو سبتالكا وحنو كودنا الدكت وحنو كودنا الدكمين سكولا بوردنا وحنو كودنا ودوين أو دولد أو كلي يومدن سكوتا شطي أيه نكودنا شلي ما يشرين كواسي كواسي مي على الضفير كريا مع العيد الصاريا على علو وقرن يابا وحوي نل عرب عربيت بقى قبل يقولها وحولها فكيف يصيح بالأذهان شيء إذا احتاج النهار دليلا سلا عقل جو حو أقبل كرا حتى القرحة اللي جسر رئيسها مرخاتي وباهته أول إلى ذو إلى مرخ إلى قرحة هاي يا عطينا يا وحن لنا هاي وحن قبلنا ومدة بارا هيد وحيدي وانو كو قبلنا أما أنا كم مدين لكن دوا قرمنا إلى قريه موجودين وحسيت إنه هو دليل كرو نلول توسين كرو أي أنا نو قوي وحن قبلنا إلى قريه وح قبيلة ذا وقرنا يدنا قشد أربعة نص من الجبل كان هرمين تيسا مدلو يا مدروكسن جبل كان يو جبل كسناك يو جبل كان يو جبل كسول يو محوا هاي حيسم يو بدن وحنوس من قشيال هرمينات وكتر شو يو بهيو هذا وحنولان هاي روما مال لجوما دسين تال كان وو يري هاي عن صبر ويانو هاد بوح هاي نقبانو وحن كجب حيا آد يا آد بقى أمها سنتين وايدين ما هادنا غينا دمان تيبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامجك نيسا دحارين تايان كسو قبق قبيننا إن شاء الله وينو برنامجك أفراد كسو هبسان ديغانا دا عيلة فوين يقرادك إيو وفتي قنب الله رانا وهورك عيا وزير كمدحتوية دا الصومالي المحمود حاش عبدي سيدي اي لوغو سور دوويي إيا هادا لدي هالكاسي لغا تشيدي انتين كوكو من برنامج كاسينا وارين عفل مقادستا عبد الله علي السودي يا احمد ابراهيم قلين لي لنا عايز كده بريد كبرامج كان يهابينتو وعلي إسماعيل محمد علي شرفلة إيو خضر محمد عكوله إيو نور الدين ودي كده تجي تاني كل ندم بيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولي بدافسي سنيو وضايني نار اسميو ولي بدافسي سنيو وضايني نار